Hamurugoonin haddii aad tahay qof khibradiisa yar tahay oo ku cusub meel kasta, bilow wadada guusha. Magacayga waa Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysid waa channelka Abdi Official. Insha Allah haddii aad channelka ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa subscribe saarto si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiga. Insha Allah channelkani waa channel ganacsi, talooyinka ganacsiga, fikradaha ganacsiga iyo wax allaale wixii la halmaala ganacsiga aan uga sheekeeyo. Hamurugoonin haddii aad tahay qof khibradiisu yar tahay oo ku cusub ganacsiga, shaqada, oo hadda jaamacad ayaad soo dhammaysay, shahaado ayaad qaadatay, waxaad doonaysaa inaad bilowdo shaqada. Haddana waad murugoonaysaa oo waxaad leedahay haddii waxaani ay dhacaan ama waxaani khibrad kuma yihi meel laga bilaabo ma garanayo. Hamurugoonin, middaani waa fursad weyn ah oo qaali ah. Qof waliba oo heer sare gaaray oo aad u jeedid waxaad ogaataa inuu meel hoose kasoo bilaabay. Mushkiladeena ayaa waxay tahay markii aan wax bilaabeyno si qaldan ayaan ula tacaamulnaa, inaan fikrado qaldan iska dhaadhicino kadibna wixii aan ka istaagno ayaa dhacdo. Waayo markii aad wax bilaabaysid waa fursad aad u weyn oo aadan heli karin xitaa qabiil markii aad noqotid. Fursadaas dambe dib baad u heli kartid. Kaliya ku dhaqaaq inaad bilowdo waxa aad adigu doonaysid. Midda koowaad ayaa waxay tahay inaad ogaato markii aad wax waliba bilow ku tahay waa inaad u baahan tahay koritaan iyo horay socod oo maalin walba aad ku noolaatid. Dadkii khibrada u saaxiibka ah waxay la qabsadeen shaqada ay qabanayaan si maalinle ah iyo ku celcelinta shaqadaas maalin walba ay khabiir ku noqdeen. Adiga ha murugoonin inaad bilowdo ganacsigaaga ama mashruucaaga iyo waxa adiga aad doonaysid. Midda labaad ayaa waxay tahay muujinta geesinimada si aad khabiir u noqotid. Ma ogtahay qofka khabiirka ahi kama cabsado inuu tijaabiyo waxa uusan garanaynin. Wuxuu sidaasi u sameynayo waxay tahay wuxuu rabiyaa inuu saldhig ka sameeyo wax ku taagan si uu u ogaado waxa ay yihiin. Waayo isku day mar walba adiga inaad ogaatid waxaani wax ka dambeeya, waxaani maxay yihiin. Ma garat ilaa aad tahdid waxaan waxay yihiin waa ogaaday waana kasal gaaray. Ma garat laakiin haddii aad bilaawdid ama aadan bilaabin ama markii aad bilaawdid aad kasoo laabatid aad kasoo carartid waxay muujinaysaa fulaynimo iyo kalsooni la'aan. Waxaad ku qasban tahay inaad muujisid geesinimo. Adigu markaad bilow tahay wax khibrad leh ma lihid, u dhabar adeeg inaad tijaabiso waxaad doonaysid inaad sameyso oo ha ka caajisin mar walba. Waayo wado cusub tijaabi si aad hadafkaada u gaarto. Geesinimadu waa muhiim mar walba. Midda saddexaad ayaa waxay tahay dadka bilowga ahi kalsooni buuxda ma lahan. Waa shay jira oo caadi ah. Ninka khibrada leh wuxuu leeyahay kalsooni, wuxuu ku kalsoon yahay naftiisa, wuxuu ku kalsoon yahay wadada shaqadiisu tahay iyo meesha uu marayo. Mar walba aad shaqada bilowdid oo aad socodsiisid waxaad ka helaysaa kalsooni. Dadka shaqada kula jooga ayaad weydiinaysaa wixii su'aal aad u baahan tahay in lagaaga jawaabo si aad kalsoonidaada u dhisto. Waxaad ogaataa dadka khibrada leh badanaa wax ma weydiiyaan. Ileen ninkani waxa la dhahayo wax weydiinaya may. Laakiin adiga hadda waa cusub tahay, meesha ku cusub tahay, waxa kuu kordhaa maskaxdaada ku kordhayso kalsooni dhiiranaad ayaad qaadaysaa. Shaqada ayaad jeclaanaysaa. Marka waxaad qabtaa su-aashiisu ay badan tahay kalsoonina leh. Waa garad samaahan. Marka waxaad ogsoonaataa qof waliba inuu meeshiisa ka dhaqaaqi karo, aad wax walba qaban kartid.
يعني aadan marnaba isdhihin haddii ay waxaan dhacaan, haddii ay waxaan dhacaan. Umuurtan Ilaaha wato, yusarrifuhaa kayfa yashaa. Ilaahay umuurtiisa asaga u daa. Laakiin adiga waxaa leedahay waxay tahay bilaawid iyo tawakal saarasho iyo dadaal. Magarasa maahan. Horumarku waa shay muhiim ah ganacsigaaga. Wax adiga aad haminaysid bilaaw. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkiinu aad iyo aad ku anfacay. Fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga insha Allah. Wixii comments iyo talo ah inoogu reeb qaybta hoose ee comments insha Allah. Mahadsanid.